السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديا شقي ما بدنا نجمع وناك سن سدوك لكل انتو وناك سن كونس دو هذا برنامج كنا ورجيس سربو وعن سن عوانا دا سمينيا يو قد بدي سبورس كودن بي فضلا دا ودا دي اتيا صاحب نو عصب جنا الكان سبسكرايب نو سار صاحب بدا جوك تدنا وحيرا مقال كنو شير غري وحيني كرا لقلنا افر لا تكسع ودن بي سينا وح مقال نو داقين ما دام التعسي ان قشي سادر تيمر كصاحب بدا قيمة بمان تنسكو سوال لابني وحان ان بقى دنا برنامج جدي كل دونا وأنا غبرتين وحنكون بالله أنا ترتن كي ويف نيشنس ليج وأنا ذو سمينا أكيد مركي حولك فرانسيسك أكيد بني حولك بلجيم كيار حي سب إن سد حيلا وقصو إلاتي وحي كده جانت حولك قيمة أنت في فرنك كارنت كوات كجرو وحابنا كترتن كان كده جان حولك وول جامبيون إيه أم هريالك أدون كوجول استين السنة دي لبوا كون استي طبعا كلن كان لو إير أليانس ستاديوم لان كاسي مقالة تورينو إير كتستنا ويف نيشنس ليج سما فينال هي سلبات فرانسيسك ولا جاي أبصد قيب ترى إيرته ما دام اللي بقول يقبل ونسي أيضا طبعا بالجمع وجانكو دي بين غريسكو يرمال لوكاكو لابدو كوبات بحاوين تودو حلها كيفن دي بروني بل سقيبت لما عيارت مكيلوسكو صلاتي بالجمع كوحين نقدين داوديال وحانا شقاو دا قبسنين فرانسيسك بنسيما عيارت حوكا دي اللي بقول يحل دا قد دي اللحدن اللي بعد سيدو كالتاني كرن امبان باقول كلا شبك كوبصدي دا قد دي اللحدن السقال قلال دا قلال أنتون غريسمان سيدو كالتاني اقاد قول كي بنسيما حعاون تيد لها امبان ودن بنتي عيارته سغاشن دقه مريسو وحا غوشه سي فرانسيسكا عياريان كاي سيمرانو عيار غلو كبد هدافا كعيارو فيها هرنانديز سداس اي كوسبخن خولك ليس بلوز انكاستو بلجم قيبته لبعد عيارته شبق او غار رامادو لوكاكو حدنا وا لغا ديدو حال لبا غرب داف سدو كلا تنك لو مغعابول بوغبا اسغنا فري كيك دربد خوغن اي قوري غوش كو دفتي سيكاستبا ات فرانسيسكو خي غارن غول عان اه اي كم باك دبعن قروح بدن سمين اولايسكن وخي كدجي معليد دشام او خولكيس لخد كولن او دمسال كولن كلي غولستين وخي كدغنت فرانسيسكا مر لبات اي بلجيم قلبي كجبنا ما دام السنه دي 2018 سما فينالي كوبكا دونك لا غراعي سادرتي مالنت احد هادو الادمو فينال كيوف نيشنز ليغ وحاسكور ايمان دونان اسبين اي دبعا مركه لا فيش خولكا فرانسيسكا هلكا بلجيم كالين سدحاد اي لا عيار دونان خولكا تالياني تنكاستي اسكو ديان غانتني كو ديغان مال الا كوسو الا دا وليو معل روبرت مارتينيز حديغي سن وخا لا اي كران نيجبك لا كلمه 2018 كوبكي ادونكا سما فينالها فرانسيسكو ريبن sidoo kale koobkii yuro dhawaan way ka hareen markii la fiirshahaatana daawadeash madan nations league isla hayn qaadane gacanta way ku dhigway markii xidigaha stars ka biljama heestaan waqtigan uu ku socda qaar ka 30 sano sare u dhaafeen qaar ka 30 sano madax la sii galayaan waxa muuqata markii jiilka biljamka inay maal cid la ku dhamaaraan magacoodan wuxuu noqon doonaa kuwa iska hilmaame hadii aysan koob qaadin koobka target ka xigan wuxuu noqon doonaa koobka adduunka qaadan martii gelin doona 14 brand ugu soo fool ka dib la xiyaar doono haduu alla idmo sheekada markuu waxay ka dhigantay biljamka ilaa in ku sare la ayan koob caalami inay qaadaan waxyaaba muhiimka kulanka laga diiwaan galiyay soo qaadan karno waxa qaybka ah kiran imbemba loo doortay laacibka garoonka ama player of the match sida rasmiga yuwaf u doortay madam wararyanka biljamka kan xaalad orod ku waala qatartiisa mar walba aad u sareysay hadii aan fiirana marka factiska muhiimka yuwaf ka diiwaan galiyay waxaan soo qaadan karnaa lucas hernandez iyo thi hernandez waxay noqdeen labada walaalaha franciska ugu horeey shaxda kood xulka franciska soo wada galaan tan iyo dabcan walaalihii revels oo sanadii 1974 tii xulka franciska u ciyaareen inaa ka lukaku haatan waxa u diiwaan gashan 100 kulan xulka biljam u ciyaar wuxuu ku dhaliyay 68 gool taariikhan ciyaartooda europe shan ciyaarto kaliya ka gool badan marka lukaku goolashiisa mar cilaa ku socdaan inaa ka franciska 28 kulan ugu dambeeyay oo ay ciyaaraha caalamiga ciyaareen hal kulan kaliya ay san shabaq gaarin inaa ka imbembo wuxuu noqday ciyaaranka ugu da'da yar oo francis ah oo kontan kulan xulkiisa ciyaar wuxuuna ku gaaray darajadan 22 sano 291 maalmood inaa ka lukaku wuxuu ciwaano sameeyay sababta 8 kulan ugu dambeeyay oo dabcan xulkiisa biljamo ciyaar tartanka loo yaqaan UEFA Nations League wuxuu ku dhaliyay 10 gool sida haatan u diiwaan gashay marka aragtideen ka dibta biljam oo soo laabasho taariikhii lagu sameeyay ayada Francisco Spain ah haddii uu al inma final score iman doona sheekooyinka caalamiga waxa qayb ka xalo waxa la ciyaar sareb koobka adduunka dhankaasi markii la fiirsho Confor America Brazilians sida caadiga dabcan guushooda iska wataan haatan 9 kulan ciyaareen 9 kulan guuleysteen waxayna 3 gool halka gabadhay xulka Venezuela ayagoo safar ahayn ciyaartooda kale Marquinhos Gabriel Barbosa ee Antonio Shabaq gaar waxay kaga dhigantay marka Brazil waa high flying inaa kala Argentina waxay barbardhay ebir la galay xulka Paraguay waxay kaga dhigantay Argentina in 23 kulan haatan wax guul daray san la kulmin intuu hoggaaminay macallinka lagu magacaabo Lionel Scaloni waxay kaga dhigantay marka Argentina is waqti fiican ku jiraan laakin xalay Paraguay ay dabcan ismari waana markii uu horeystan ee June 2019 xulka dabcan Argentina aysan u suurta galin Shabaq inay gaaraan Argentina waxay ku jiraan kaalinta labaad inaa kala hadii aan fiirno kulamada kale xalay la ciyaar Peru waxay laba gool ibar kaga badiyaan Chile halka dabcan Ecuador saddex gool ibar kaga badiyaan Bolivia
إن عكلا مركي أن فرن يوروغواي يكولن بينو حيو كرة تجمع بربنا إبري إبر سالين تكون فر أمريكا مركي أن فرن داو دي عشق مبادن برازيل سغال كولن إيرا سغال كولن يقولستان لاتنا تدواد بقودي ليهين أرجنتيناس كسغالة تواند بقودي ليهين سيدة وديوها غشان كولن يقولستان أفر كولن بربنا إغلان هالك إكوادور يكو جران كالين سدحادو حيلين لحي تواند بقود يوروغواي يكو جران كالين تأفرادو حيلين لحي تواند بقود أيغاني أفر تان حلتوسي وسو أدين كوب كدونك قدر مرتقلين دونتو حلك شناد غلن حيار دونا بلاي أوف وهاتم حكو جيران كولومبيا بوسكاس فديان تبان كلنا إيران وحي لين أفر التوان دبعود بل مركانا سوق عادنا كل مدى كلا الدوان عاو لغا إيارا قارا ديرو بحاجير دون إسراب كوب كادونك سيدهات ديوان غشان جروب إي مركي آفرنا جاكر بابلي وحي قابلان والس كلن بلابان دون سغالك أفرتان شان هبين محلقة جيسك أفريكا هالك إستوني ألا إيران بلروس إسلا وقت غاسو كالتو جروب جي مركي آفرنا جبر لتاري وحاسكوار إمان دونا مونتنغر لاتفي النذرلان تركي النرويج كورن حساب بدن إيران دون أمان كل ما دون حساب غير دون سجل كي أفرتني شن هبين نمو حلقة جيسك أفريكا جروب هج مركي أفرن وحاسكور إمام دون قبرص كرويشيا مالتي سلوفينيا راشي سلوفاكيا أمان كل ما دون حب لابن دون سجل كي أفرتني شن هبين نمو حلقة جيسك أفريكا جروب جي مركي أفرن جرمن وحلا إيران كورن حساب بدن سود ودن رومانيا هلك إسلان يقابل أرمينيا لاثنستان وحلا إيران وقوي مسدونيا أمان كل ما دون حب لابن دون سجل كي أفرتني شن هبين نمو حلقة جيسك أفريكا بل مركان tagno gudaha ingiriiska aan fiirana sheekooyinka maanta jimcaha ka jiraan ciwaanada waxa qaadanaysa kooxda Newcastle kadib markuu iibsaday dhaxal suugaha boqortooyada Saudi Arabia Mohamed bin Salman saadirta Newcastle waxa lagu iibsaday 300 milyan oo pound shabakada telegraph waxay leeyihiin milkiilayaasha Newcastle waxay dhahayaan kooxdan isbeddel xoogan ku sameyn doona waxaanu iibsanay inaan noqoto naadi guul xana muqaddam aan garoonka St James Park Newcastle ku ciyaarto inay isugu soo baxeen taageerayaasha kooxda taas sawir waxa ka muuqda taageerayaal Saudi Arabia oo dabcan calanka Saudi Arabia sare u hayaan ina akal markii aan firna shabakada lagu magacaabo metro ayagana waxay leeyihiin Newcastle waxa laga dhigi doonaa koox weyn sida dabcan looga dhigay Manchester City iyo Paris Saint-Germain oo kale waa sida ay dhahay masuuliyiinta iibsadeen maadaama kooxdan lacag far badan la gelin doono sidoo kale markii aan firna shabakadaha kale gudaha Ingiriiska waxaan soo qaadan karnaa shabakada lagu magacaabo Sporty ayagana waxa ka muuqda baaldaga Newcastle taageerayaasha oo sameeyaan tan iyo markii la iibsaday kooxdan waxaan kala soo qaadan karnaa shabakada lagu magacaabo Mirror oo ilaan ugu dambeyntii waa la iibsaday taageerayaasha Newcastle farxad ee la ooyeen deal dan Newcastle waa lagu kala baxay markaa waxa muuqato in Newcastle hadda kadib isbeddel xoogan lagu sameyn doono oo lacag far badan kooxdan la gelin doono bal markaan aan fiirna sheekooyinka gossipka gudaha Ingiriiska Jarmalkii aan fiirna kooxda Liverpool ay waanan qaadanay suuxa isku diyaarinaa soo qaadashada marka Asensio 28 jiro Spanish oo garbaha ka duulo kana tirsan Real Madrid ciyaaranka kuma faraxsan Santiago Bernabeu wuxuu doonayaa bisha Janaayo inuu saga tago kooxdiisa waxaana Liverpool ku heli karaan 40 milyan oo pound sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso in akala kooxda Newcastle mas'uuliyiintooda waxa laga soo xigtay naadiga inay ka dhigi doonaan sida Manchester City iyo Paris Saint-Germain oo kale to koox awoolla noqon doonto maadaama labadaas kooxba laga leeyahay dhankaasi bariga dhexe sida haatan shabakada Times ee daabaceyso ina akala macaanki hore kooxda Chelsea Frank Lampard iyo tababaraha haatan hoggaamiyay kooxda Rangers waa Steven Gerrard labada macaan u sharaxan kooxda Newcastle inay qabtaan maadaama Steve Bruce kooxda uusan sii joogi doonin sida Telegraph ee daabaceyso ina akala Man City waxay diyaar u tahay ciyaaranka Raheem Sterling oo li xilibaatan jirni la hadlaa sidii kontrakt cusub qalin kugu duwi lahay maadaama heshiiskiisa haatan laba sano ka yar kaga harsantay sida dasan ee daabaceyso laakiin shabakada El National gudaha Spain ka soo baxday daabaceysa haddii Sterling dalabka Man City hor dhigaysa iska diid ciyaarankan waxaa la ogolaan doonaa ku biiritaanka Barcelona ayadoo taa beddelkeeda Man City dalban doonto in lagu soo wareejiyo Usman Dembele oo 48 jir ah ina akala kooxda Juventus ciyaarankeeda American khadka dhex ka ciyaar Winston McKennie oo 38 jir waxay dul dhigan 25.4 milyan oo pound ciyaarankan waxa doonaysa kooxda Spurs Janaay gacantii ku soo dhigan sida Kalshi Mercat ee daabaceyso ina kale wararyahanka Belgium ka Liverpool oo Divock Origi waxa la hor dhigay Barcelona in ciyaarankan Janaay qaataan maadaama 38 jirkan qandaraasku kula jiray kooxda Liverpool ku eegay dhamaadka xilliyadkan kalaab wuxuu diyaar u yahay Janaay Origi inuu iska fasaxo si ugu biira kooxda Barcelona sida dasan ee daabaceyso ina akal ingiriiska lagu magacaabo Harry Winks oo 28 jir ka tirsan Spurs waxaa lagu wadaa Janaay inuu ku biiro kooxda Everton sida shabakada Code Offside ee daabaceyso sheekooyin kale jira waxaa qayb ka Juventus iyo Inter Milan waxay isku heystaan Belgium garbaha ka duulo ee Leicester City oo ayaa lagu magacaabo Timothy Castagne 28 jirkan wuxuu doonayaa Italia sanad dib inuu laabto sida haatan shabakada lagu magacaabo La Daniero hore ka soo baxay gudaha Faransiiska ee daabaceyso qodobada ciwaanada xanta waxaa qayb ka kooxda AC Milan ee Adonis gacantii ku soo dhigan Faransiiska daafaca ka ciyaara Barcelona Samuel Umtiti walla waatanay tidab jir bisha Janaayo sida Kalshi Mercat ee daabaceyso ina akala wararyahanka talyaaniga Andre Belotti walla waatanay tidab jir wuxuu shaaca ka qaaday inuu isaga tagaa kooxda Torino markuu qandaraaskii soo ilaa dhamaadka xilliyadkan sida journalista aan ka Fabrizio Romano laga soo xiganay ina akala Serbianka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo 28 jir ah iyo sidoo kale Argentinaaska lagu magacaabo Mauro Icardi 28 jir ah labadan ciyaartoy waxa doonaysa kooxda Juventus bisha Janaayo gacantii ku soo dhigto
ugu dambeyntii sheekooyinka xanta BBC c soo daabay asguda ingiriiska jir waxaa qeyb ka Manchester United iyo Chelsea waxay isku haystaan wiilka dabcan dhalinyarada ingiriiska ah oo weerar kaga ciyaara kooxda Stoke City lagu magacaabay Emre Tezgal kan waa 16 jir sidoo kale tan Man City kama marno baad goob inay ugu jirto sida haatan shabakad Star ee daabaceyso markaan aan tagay dhankaasi gudaha Spain maanta Jimcaha jira ay jidada maxay daabacayaan sida Marca iyo sidoo kale AS Mundo Deportivo markii aan firino shabakada Marca u xilin Spain oo wajihi doona World Champions ama Horyaalka adduunka maalinta Axad ee waxay leen kadib markii Isbaanishka ay ganaaceen European Champions oo Talyaaniga ah hadda waxaa sugan World Champions oo Faransiiska ah si ay gacanta ugu dhigaan UEFA Nations League dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen wiilka lagu magacaabay Yerry Mina oo aad loo ammaanay kadib markii kulankiisa kooxda xulka Spain u ciyaaray ciyaartii Talyaaniga ee badiyan wiilkan falriil ka tirsan wuxuu doonayaa inuu mustaqbalku yeesho xulka La Roja maadaama uu yahay wiil dhalinyaro ah kaasoo macaan Luis Enrique amaana xulkan lagu yiri kaalintiisa qaatay waana dabcan 18 jir sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen arrinta Kylian Mbembe oo si xumaanays kadib markii hooyadiis ay sheegtay inay haatan wada xaadood ku jirto sidii Paris Saint-Germain wiilkeeda contract uu saxilay halka Mbembe taas uu ka soo horjeedo oo uu doonayo kooxdan isaga tago ugu dambeyntiin waxay leeyihiin Karim Benzema, Mbembe iyo Thiago Hernandez waxay ka caawiyeen Faransiiska soo laabasha taariikhi inay ku sameeyaan Belgium-ka. Bal aan fiirina shabakada ESPN waxay cover ku siiyeen dabaaldega Faransiiska waxay dhahayaan Faransiiska oo cabsi gelinayaan Isbaanishka xaalad sida uu ciyaarayeen qaybta labaad hadii uu ciyaarayeen waxay leeyihiin shabakada ES xulka Isbaan qatar badan la kulmi karaan. Les Blues soo laabashay sameen 2 gool lagu lahaa 3 gool ku bedeleen Benzema iyo Mbembe Hernandez shabakha gaarin saadarta waxay leeyihiin xadda kulan klaasigan daawan doonaa Spain against waxay leeyihiin dabcan Faransa. Waxaa kala qodob ka soo qaateen ciyaaranka lagu magacaabay Michael Oyarzabal oo ka tirsan Villarreal wuxuu la hadlay shabakada ee soo yiraahday xulka Spain wadan kasta garaaci kara marba wuxuu la hadlay aan soo ilaana Talyaaniga iskoorkooda aan biitag sudan inta daba kulan aan ka badinay wuxuu leeyahay Faransiis iyo cid kasta uma daahi doono ayuu qaba Oyarzabal koobkana gacantina ku dhiga doona aaminsan yahay waxaa kala shabakada ee ka hadlay qodobku aadan Lionel Messi oo la sheekay shabakada caanka France Football wuxuuna sheegay Barcelona qalbigiisa inuu ku weyntahay laakiin qaabku kaga soo tagay inuu san jecleysan oo maamulka ku qasbeen kooxdan ka tago waxay badan qiimaha badan shabakada caanka Mundo Deportivo dhankaasi dabcan gobol Catalan magaalada Barcelona xarun u tahay kasoo baxaan ayagana waxay markii waa dhahayn Barcelona oo ka shaqeynayso sidii ay contract kaga sii lahayn dahabiyaasha La Masia kasoo baxeen Gavi oo kale laga yaabay kulankii Talyaaniga sidoo u ciyaaray mucjisada xulka Spain ka sameeyay wiilkan qandaraaskiisu wuxuu ku eegay June 2023 Barca waxay wadaan shaqo adag sidii ninkan contractkiisu u gaarsiin lahayd June 2026 dhinaca kale Pedri asagana qandaraaskiisu wuxuu ku eegay June 2022 ma doonayaa Barcelona gacantooduna ka baxsado wiilkan asigana contract waa loo dheeran doonaa marka qorshaha ugu weyn oo wada madaxweyne Laporte waxay tahay xidigaha La Masia ku soo barbaarin in dabcan kooxda gacantooda aysan ka baxsanin sidoo kale tan waxay ka hadleen madaxweyne Laporte oo markii ugu horeysay tababar Xavi la xiriiray waxayna ka wada hadleen farsamo ahaan sidii Koeman uu ku bedeli lahaa ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen in Spain oo xadda la ciyaar doona xulka Faransiiska oo xaalad dabcan qalbiga ka jibiyeen Belgium-ka kadib markii 3-2 ay kaga badiyeen bal markaan aan tagno gudaha Talyaaniga maanta maxaa ka jira sheekooyin la gasaad al sporti markii aan filan cover ku heesay macan Stefano Pioli oo ay wareysan la yeesheen tababaraha Milan hoggaamiyo wuxuu ka hadlay arrimo muhiim ah oo marka kowaad wuxuu sheegay ahmiyadda kowaad inay siin doonaan sida ku qaadanaya xil ciyaareedkan isku wadaata wuxuu yiraahday Milan ujeedkeedu wuxuu inay ku guuleystaan isku wadaata sidoo kale tan waxaan aaminsanahay ka dhawaajiyay Champions League inaan group stage ka soo bixi karno inkastoo leey macalinkan sidaan ku bilaawnay si wanaagsan aysan ahayn kadib wuxuu ka hadlay contract-kiisa oo dhaqandaraaska Milan kula jira wuxuu ku eegay dhamaadka xil ciyaareedkan taas dhibaato ugu maheysu ka dhawaajiyay waxaan dareemaa Milan inay tahay gurigeeda waqti kasta maamulku iyo aan wuxuu ka dhawaajiyay contract cusub ayaan qalo ku duugi doonaa sidoo kale tan Stefano Pioli wuxuu amaana Salah Ibrahimovic oo tababar adag sameynaya maalmahan si ciyaareenkan Milan uu caawiyo markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada lagasaad al-sportiva waxay ka hadleen Talyaaniga oo haddii koob bilaabi doona shaqo cusub Raspadoria weerarka Talyaaniga hoggaamin doona kulanka xadda kaalin 3-aad ee UEFA Nations League Belgium-ka la ciyaari doona sidoo kale waxay leeyihiin Thiago Hernandez San Siro ku sugeysa garoonkaaga way maadaama xad iskoor iman doona Belgium-ka iyo Faransiiska garoonka San Siro lagu ciyaaray taageerayaasha Real Milan waxay leeyihiin waxaan garab istaagi doonaa daaficina oo ay doonayaan Faransiiska inay koobkan qaadaan waxay dhahayaan wad ee Faransa Faransiiska ajaa'ib badanaa sidoo kale waxay dhahayaan Thiago Hernandez oo ka guuleystay Lukaku Belgium oo 3-2 looga badiyay sidoo kale gasaad al sportive waxay ka hadleen La Joya oo ku faraxsan nolosha Juventus kadib markii ciyaarankan aqbalay qandaraaska inuu gaarsiiyo June 2026 sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen macallin Vincenzo Montella tababaraha Talyaaniga haatan wuxuu qabtay kooxda Turkishka lagu magacaabo Adana Demirspor oo Balotelli u ciyaaro macallinkan wuxuu ballan qaaday Balotelli inuu ku soo celin doono waayihiisa ficnaay sidoo kale tan xulka Talyaani uu dib ugu soo laaban doono Balotelli sidoo kale shabakadan waxay ka hadleen dhahayn amirka dabcan dhaxal sugaha boqortooyada Saudi Arabia Mohamed bin Salman oo gacanta ku dhigay kooxda Newcastle 300 milyan oo bono ku iibsaday hadda waxay leen waxa ugu cadcad kooxda inuu qabtay Anthony Conte Conte adduun wuxuu ugu jecel yahay maamul lacag heystaan marka saadarta laga saadal sportive waxay odorasayaan in Anthony Conte kooxda Newcastle uu qaban doono
ugu dambeyntii jaraa'idkan waxay leeyihiin dawladda Talyaaniga oo ogolaatay capacity garoomo taageerayaal soo galayaan in sare loo qaado oo ilaa 75% la gaarsiiyo. Waana akhbaar ugu wanaagsan kooxahaas ee Talyaaniga ciyaaraan. Haddii aan firino shabakada Corriere dello Sport, waxay marka koowaad ku bilaabeen ka hadleen Gianluca Donnarumma oo kulankii dabcan Talyaaniga iyo dhexmara Spain si niyad wanaagsan ku ciyaaray kadib markii taageerayaasha Milan ay ku ooriyeen. Arrinkan waxaa ka hadlay wakiilkiisa Mino Raiola. Wuxuu dhahay taageerayaasha Milan way ku ooriyeen ciyaarankeena, laakiin wuxuu dhahay ceeb ay ku tahay sababta ee maamulka Milan ilaa haddana aysan hadlin. Oo wuxuu leeyahay dabcan Mino Raiola, Gianluca Donnarumma qalad uu galay ma jirto, Milan wuu jeclaa, mushaar uu dalbaday, mushaarkan waa la siin waa asigana meel kale ka raasad uu ka dhawaajiyay. Markaa wuxuu leeyahay taageerayaasha Milan runta ogaadaan wiilkan qalad ma uusan gelin ee maamulka qalad gelin ayuu ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Francisco Eden Wood iyo Kambag alla maxay soo laabash xajja ay badan sameeyeen. Waxay garaaceen Belgiumka, haatan waxay leeyihiin Talyaaniga iyo Belgium kaalin saddexaad xadda ciyaari doonaan isla maalinkaasna finalka festada San Siro ka dhaceyso. Waxaa dabcan soo hor imaan doona Francisco Spain oo midkood noqon doona guuleystaha UEFA Nations League. Waxay kale qodob ka soo qaateen Macalli Mangini oo Raspadori xadda Janis siin doona wiilkan weerarka ka ciyaara Sassuolo maadaama Moussa Kean uu dhaawacan yahay. Jerry Immobile hore dhaawac dabcan u qaran kaga baxay ka dhigantahay marka wiilkan dhalinyarada ah ayaa Janis qaali ah heli doona. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Luciano Spalletti oo lagu tilmaami kara King of Napoli, boqorka Napoli, iyo sidoo kale Spalletti 1 ayaa dhan Spalletti kaliya horyaal ka taliyo. Inkastoo Jose Mourinho waxay dhan magaca Special 1 lagu yaqaan, laakiin hadda xiliin waxaa ka qaatay ninka lagu magacaabo Spalletti oo seer aad si high fly inuu ku socdo. Todoba kulan ee kooxdiisa ciyaarta todoba kulan way guuleysteen. Waxay kale qodob ka soo qaateen ugu dambeyntii Corriere dello Sportivo walaaca Inter ka jira Lautaro Martinez gambalalka uu yiri kulankii xalay Argentina baraga uu ciyaar waa dhibaato dhanka muruq ka qabo. Haddana waxa la ciyaarankan waxaa laga yaabaa inuu ku soo laabto maadaama muruq ka dhaawacan yahay. Shaki waxaa la gelinaa markii qaramada laga soo laabto kulanka Inter Milan laasi dhexmaray inuu ka soo muuqan karo. Ugu dambeyntii aan firino Tutti Sportivo maanta Jimcaha waxay qoreen sheekooyinka ay qoreen coverka waxay siiyeen Juventus oo baad goob ugu jirta weeraryahanta ee wanaagsan. Juve waxaa qasab ku ah inay go'aan ka gaaraan bisha Janaayo. Alvaro Morata toosmo uu iibsatiin 35 milyan oo yuuro ka rabta Atletico Madrid ku wareejisiin. Haddii ay go'aankaas qaataan waxay ka dhigantahay weeraryahanka ma soo qaadan karaan, laakiin haddii go'aankaas iska diidaan oo Morata iska celiyaan kooxdan qorshaha waxaa ugu jirto inay ku dagaalamaan soo qaadashada Dusan Vlahovic. Ama sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin Juventus waxay kordhiyeen ciyaartooyada qaarkood gacanta inay ku dhigaan sida Haaland oo kale Mbappe iyo ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, laakiin waxay leeyihiin waa adag tahay. Waxay leeyihiin Haaland waxay u badan tahay Man City inay qaadan doonto lacag badan bixin doonto. Dhinaca kale waxay leeyihiin Mbappe haddii uu baxay Real kaliya ku biiraa, halka waxay leeyihiin ugu dambeyntii Robert Lewandowski Juventus haddii ay qaadanayaan ninkan waa inay lacag fara badan u sheegaan. Macquul markaas magaalada Torino inuu soo aado sababtoo Lewandowski waxaa ka go'an FC Barcelona inuu isaga tago. Wixii ka dambeeyay xilliyadkan kadib waxay ka hadleen daawadayaasha qaybada qodob ku aadan oo ay leeyihiin Faransiiska ciyaar kalaasiga soo bandhiga magaalada Torino ka dhacday Allianz Stadium lagu ciyaaray qaybta hore Belgium iska lahayn. Qaybta labaad waxaa qaateen Faransiiska 3-2 guush ku qaateen. Axaddan waxay leeyihiin finalka waxaa iska hor imaan doonaan Spain iyo waxay leeyihiin dabcan xulka kubadda cagta Faransiiska. Waxay kaloo ka hadleen Ibrahimovic oo Milan farxad geliyay maadaama shaqo dheeraad uu qabto, iyadoo haatan qaramada lagu mashquulsan Ibrahimovic maalin walba tababar adag uu sameeyaa. Sababtan waxay tahay dabcan in ciyaaranka Milan uu caawiyo marka laga soo laabto waajibaad guudasha qaramada. Waxay kala qodob ka soo qaateen Lautaro Martinez oo Inter fariin u soo diray wuxuu sheegay xaaladaha inuu wanaagsan yahay oo walaaca iska daasay. Sida haatan Elian Tutti Sportivo maadaama ciyaareenkan warbaahinta Talyaaniga inta badan sheegay dhaawac inuu soo gaaray xulkiisana uusan caawin karin. Ugu dambeyntii waxay dhahay Andre Belotti iyo Torino oo kala tagayaan, halka madaxweynaha lagu magacaabo Urbano Kari oo kooxda Torino iska leh wuxuu dhahay wax kastaan sameeyna sida ciyaareenkan ku celin lahayn, laakiin ciyaareenkan go'aan uu gaaray oo wuxuu doonayaa qandaraaska inta ka dhiman xilli ciyaareedkan kooxda aan u ciyaaro, kadibna meel kale u adi doonaa xilli AC Milan iyo Roma iyo qaar ka mid ah kooxaha Premier League qalqaale u jiraan. Ninka lagu magacaabo Andre Belotti. Daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena wargeysturu buu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Intaas aan ku soo eleenana, fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkan subscribe ino saar. Saaxiibada joogtada na wixii muuqaalka noo share garee. Waa ku mahadsantiin daawashadina. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.